وزير كحجان كوزارة دولها قدولك يجريانتها مدحونا موسى بيح عبد دوار مجعابي محمود ورسامة شامع ومدوني كودن بيكون سكنا حروت قبل كسناجة رقابه أيام ما تسوق قارئ تجمد الجرأة جي قبل كسناجة وحنا سيديرن لو سود ويجي أفافك قلبيه تجمد هسي وحنا سود ويجي وحنا سود ويجي وأيل وحقرض دليلا يمامل ككردون تجمد الجرأة وحنا كم إذا هذا محمود ورسامة شامع وكم إذا سياسيين تتعذير قبل كسنة أسوأ كعيسى أما أسوأ إفيسى أنا واحد يقول بركو مطافية مدحوينا هابا مبتا كنتينين آد قيمة أولى أو سياسي يرو دا يرو سوى كعيا أو في الفرعون هو ها ها ديرنا دي مدحوينا مبركو عركيني كانونو يهيني سوى سوى دا واكا قرتين وكترو قرها وزيخة دا سيدا نكي بوهرية بشيكي بركو روبتو وهم تاقر سنة محمد ورسبة جامعة وسيخة دا بعد أيام إيه في الفرعون إيه قبل كالسناء إيه وطريقة تخوش غيية قبل يعني تخوش غيية ويهي يا سياسيين تهير غران كما هانتي قبل كالسناء قنا كوا بحية وحنو لم هل علمنا مدحوينها كمريد دا سومال لان مدوانا موسى بيحي عبدي مقع عابس تقوم مقع عابس رحيم مهدي الله باره وحنو هدا انتاقنا هاي أفافكا دقمنا قرارك لبي دلولة waxaan ku soo dhaweynaynaa wasiirka xogeenka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta mudane maxamuud warsame maxamuud warsame sida waayelkii ugu horeeyay ay sheegeen waa nin qaran ee ma aha nin qabiilo mudane wasiir mudane madaxweyne waxaan kaaga mahad celinaynaa magacaabistii aad xilkan u wiiqmatay isagoo ah nin sanaa ka hanan kara dacweyne garabag garabag waxa weeyaan hooyada gobolka sanaag waa meel ku suntan wanaag waa meel ku suntan midnimo waa meel ku suntan hadii jeeraale inay soo saarto go'aamo waaweyn oo qaranka marar badan aanfacay iminkana marar dambe aan fici doona waa idinka mahad celinayaa sida diirada aadnoo soo dhaweyseen siyaasiyiinta dhallinyarada uqaasha maamulka degmada dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aguna reer garabaga baan ahay magaaladeedii baan imi reer gaabo iyo garabag iyo gobolka sanaag oo dhan waa isugu keenmid dad helo wada dhashay bay u nahay dermeer baynu ku wada fadhinaa soomaalidu waxay tahay bartida meel ma wada seexdo warays kuma seegana aad baan u ogahay oon xoogaa lagu hay garabag waxa ka jiray waxay qabto waa la shaqaynayaa waa idinka gudoomiyaa taageerada iyo garab istaag iyo ducada ilaahay xilka haynoo fududeeyaa inagu asturo anna waan idin maqanahay idinkuna waa ii maqantihiin meel baynu ka soo wada jeesanaynaa horumarka gobolka iyo midnimada bulshada iyo iskaashiga dhexdeenna iyo qarankeenna iyo jamhuuriyadda soomaaliland inaynu dad u soo jeeda oo wada difaacaya oo meel wada marinaya aynu noqono taasaynu isku dardaaraynaa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa insha allahu cabdisalaad jaamac wararka telefishinka sahan garabag ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed